taasad ku jirta nafsiga taasad ku jirta yuniki marka intu fish kasi u dhiibay moqti hay ninkana weligi babsa ma wanaag hay to qabtay ariga haytay waa kirdiis shaba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaad wa barakeeni murti madadalo oo idin la socodsiinayna anaga baadashay wal media barnaamijka maanta waxa idin daadihiin aniga faad abd ismaeil waxa barnaamijka waqti walba iga la qayb qaatay igana iimaanta iga la qayb qaadanay abdirahmaan hollywood asbuuc hore waxaan ku soo qaadan reemudug sheekadu xisa badan ahayd asbuucan waxa miiska ino saaran gobolada dhexe abdirahmaan maxay ino haysa fuad horta ma aqaan tahay tan ugu dagan barnaamijka todobaadkan waxa rabaa inaan wax ka dhaho barnaamijka todobaadkii hore horta dadka nagu xiran waxaan rabnaa inaan u sheegno sheekooyinka halkan ka sheegayno horta boqolkiiba boqol anaga ku meli sheekooyinka waa wax anaga qaar maaragtay anagu aan u joognay oo aan xaadir u ahayn kuwo dadkii xaadirka u ahaa ay noo sheegeen oo aan ka tabinay iyo kuwo kale oo aan dabcan ama meelo ka akhrisanay ama sheekooyin kale ka akhrisanay ama ay dad kale lahaayeen marka waa afkaaran soo aruurinay annaga iyo ragannimadeen unbaan maaragtay ku xaladaynay waxyaabahaas dabcan way jiraan sheekooyin ay dadkani horey u maqleen oo aan halkan ka sheegayno laakiin waxaa jirta qaabka anagu aan u sheegayno inaysan horey u maqlin inaysan horey u maqlaan taasaana muhiimadda intaas aan rabaynaa u sheego toddobaadkan saa sheegtay waxaan gelaynaa gobollada dhexe ee soomaaliya haye wiil kasoo jeeda gobollada dhexe oo remiya ayaa waxaa la geeyey xamar haye dabcan xamar waa magaalo madaxdii soomaaliya waa hooyadii soomaaliya dadko dhan baa wada degan waxaana hubaal ah qof kastoo xamar taga la geeyo ama taga inuu qaraabo kuleeyahay ujoogto laakiin sida aan wada naqaano xamar waa loo kala badan yahay dad baa u badan ninkan marka yarkan qaraabadiisaa u badan xagga xamar dadka ugu badan xamar marka xamar markii la geeyey yaa maalinkii ugu horreysay maalintii ku xigtayba ninka macawisti intuu dhigay buu horey wuxuu ka xirtay shaati iyo surwaal magaalada lagu xidha waa fududahay lakin dhal magaala sida noqdaway adagtahay marka ninkii dhar magaalo soo xirtay xaafadoodana waxay ku taalaa wadadan halbowlayaasha aad mashquulka u ah baabuur badan iyo dad badan baa mara gurigooda marka wuxuu ku dheganyahay bibitooyinka marka wuxuu sameeyaa intuu soo lugeeyo bibitooyinka soo horfariistaa jir tarjiinada ayuu fariistaa halkaasu marka wuxuu iska fiirsadaa baabuurta iyo dadka iyo moogta isagoo marka meeshii fadhiya yaa waxaa soo ag istaagay nin reer waqooyi ariyaa maanta cadceedu aad ba u kulushay suu yeeli ariyaa cadceedaadka hadle oraxdaa ka daran waa isfahmaagiide isfahmaagi weyaan labadii naad meel bosoday intuu qoslay uu fahmay moogta min xabar in badan joogu ah laftarkiisa haye markaasuu intuu fiiri yiri nebi allow nibaadkii kugu ammaan ninka wuxuu gartay inuu kulul yahay haye gacanta iyo bibitadii marka gacanta u taagay haye bebsi waa taqaanaa ha daasada ku jirta bebsiga daasada ku jirta yuu ninkii marka intuu fish kasi yuu u dhiibay moogta haye ninkana weligi babsa ma una arag intuu qabtay bi ariya xay tahay waana qabowdahay waana qiicayda kirdiis waxaan soo quslay waxaan soo xasuustay sheeko sheekaad iga jekeysa unbay la qusan tahay marka waa gartiis wax kulul oo qiiqaya wax kulul oo qiiqaya unbuu isagu yaqaana aye ismuuna dhihin wax qabow waa qiiqa marka meeshii waa lagu kala cararay mogta shaba
waaguso socdaad ogeyne haye waxa dhacday markaa ninki meel kale dami yaqaan moqti haye bitada yarta ay xasad meesha iska soo fariistaa markaa isaga markaa meeshii fadhiya ee BBC soo gashay moqti haye mid baan fadhiya markaa midba markaa wuxuu yahay daahir baa uu xuseen oo ku dhintay Moscow oo yir moqti haye tiki kale fi arya arya Moscow lagu ma dhintay ma qorafta ku cunay haye arya Moscow lagu ma dhintay ma qorafta ku cunay haye uu malay inuu ninka Moscow cunay u dhintay moqti u dhintay laakiin waxa laga sheekeynayaa Moscow ma Moscow yar leh Moscow uu ku dhintay moqti markaa meeshii qosol uu kala arar ninki meeshii uu iska farfaraystaa markaa haye leen miharad kala malay moqti waana nin xoogano caana iyo kusoo koray oo organic waay organic haye gabadha xafada markaa uu shinday yaa dhowr mar meeshii markaa xabadkan xaystiray ninkan waana nin dhar dharki magaalada dharki magaalada u xirtay haa markaasi wiilasha xafada dhan way ka dambeeyaan markaa arfaan kaana aragtay haye ninkan organic oo taagan aragtay oo timid markaa kaasi tii abuu magaca Abdullah u yirno haye Abdullah Adama Abdullah yalla haye barasho waxa Abdullah inso walaas wareestay bas tabadi markaa dhowr mar meeshii isku mar mareen maalinki dambe yaa gabadhii markaa wiilku u bogtay xaystir dhig leha u kaxay baadi balan samaysto oo qadaada balan amal inay u kaxayso moqta markaa waxa ku tiri abu magaalada intee ku geeyay moqta soo markaa wuxuu soo xasuustay kuwa ay qaraabiyiin hadda ka hor waxay geeyeen taqaana hoteeladan oo beerta leh haye beerta markaa taqaana beerta waxa ku dhixtaalo fountain meel oo tuubo waart biyaha tuubooyinka biyaha beerta tuubada biyaha saas uga daadanay moqta haye kiyo sax tu gabadhi saas u fiiri ariga hadi geysaa mihi biyaha beertareen haye mihi biya beertareen oo malaya meshii biyaha beertareenis biyaha ina khasaarisu u malaya ma ogeyn sax kal sabeeris moqti haye ariga meshas haa ku qurux u leeyahay moqti haye gabadhi qosol way yaabtay dib moqti haye marka adoo ninki waxoogaa magaalada iska sii joogay ciyaarta xafada noqday haye dhalinyarada markaa taqaana xamar markaa xoogaa sheekaysanayaan fuuado kale haddii xal leh waraa fuuad ka warnaa leh buu haye markaa waxa dhahan kana wallahi ninkan keeg u tiris ku dheeraa haye yaa waladii hina laga wada muqti keeg u tiris ku dheeraa waxa weeyaan keeg u tiris ku dheeraa waxay ka wadaan baruuniga maartii markii la balanjeenay tiriska la sameynayo dadkan aqoonin tiris waa baruuniga markii dadka inta badan weeyaan dadkan inta badan qana aqoonin dadkan xallaha dadkan soo marinay aqoon dadkii soo marinay waxa weeyaan waa intii banana la isla yimaada la suu tirsan jiray ha 200 garsi markii la leeyahay ninkan waa fiican yahay reerkoodu waa ladii ninkan keega tiris ku dheelan la leeyahay waqti haye marka xagga laga soo wacay markaa kaasi wari abdullah arhamar ka warrena leeyahay kaasi arhamar ara ii shidanta haye kuro san tiris ku dheelahay haadka hal leeyahay yiri armahanana ii shidantay yiri kursan tiris ku dheelaya habta liido kursan balajana taagay ah isaga dekeek xagga kursan waa moqti ha adiga ninki xogaaga magaalada si joogay maalinki dambaa markaa kuwa ay qaraabeyeen yaa waxa yimid niman in dhayar ah iyo kuwa mareekan isku jiro oo xal dhaha yaa waxa u yimaadeen gobolada dhexeen loo dirbo haye talaal dadka soo talaalay iyo soo baara dawladda contract la saxay marka ku yaa waxa dhahay war ninkaanaba ka yimid xagga oo bariyahaana joogay waxa marka ugu yartahay alaabta uu qaado haye nimankii aan lagu daray marka haye ilaa dhar magaalada loo xirin ninkii ninkii dhar magaalada loo xirin xogaa magaalada uu la qabsan haye marka waxa maadaama asaga uu xogaa magaalada joogay dadkii xaggan ahaa uu maarag turjubaan way wataan oo indha afka indha yartay yaqaan laakiin ninka waxa loo kaxay waa wadooyin qurats asaga dawa xafadii uu yaqaan aha marka wal raaci meeshii tagen dadkii waxa lagu bilaabay marka meel yariiso tendayr ay sameesteen dadka xagga la geeyay marka islaam ba marka meeshi la geeyay haye ninkaan waa islaantii marka dhaqtar ay ku jireen dayra wax yar kadib dhaqtarkii dayrta ay orday ama meeshi ka soo baxay waxaan aqsan ninki ay what happened maxaa dhacay moqti kasii may bada weynay naagtan haye dhaqtarkii shineeska dhaqtarkii shineeska waxa sameeyay weyna haye war maxaa dhacay islaanta way caayda kula dhaqtarkii shineeska lahayd haye way ayda aha oo ma xasay ku ayda ma bistafaqan habsanaan ku afbamatihiin
أنا تشينيس بتكون هذا الشيء هذا يدنا الصومالي بتكون هذا الشيء ما بس أفتق عنها ما يروي عاي شو من لا توم بالحم كتر توحيتي مو مه معها شو أنت هذا حرف تشينيس كتر هذاك يبغى يقولنا يرتاح حرف كسمه مو مه ما أنا كده بقى نيجي وعليه واو ولا كده حليه ليشو نيجي يركي سومالي هاي في تشينيز كي كان يا مركا حوير ماي ولا كده مسلحي سيدي ومركا نيجي مركا حمر ليه كين صاحب كادي عبد الله عبد الله هاي عبد الله مركا رجيو حوجا ولا تشوك تشوك موكت لما كبر كحوي وتن تي في ريس هاي موكت مركا ده ساتلايت يحنا ما تشيله موكت حوي وتن مركا أتلاقيه هراء ديكورك يها كوركا ديكورر لي راي ها بحكو داودان غولفك قلبتي غازيت قلبتي عجلك اللي قلناه ها يي مركو حكو داودان عيارته المتقانا غولفك سومالينا غولف لا ميقان وقت اسكدا يعني قد ميلا بدن ما لا ما اقون غولف هدا ما لا اقون بوغدي مركا وخي لا يابي مركا سبيخي دنبو مركا بنانك صبح اي كيو او دهر ود لف عن بو بنانك دكت مركا اي كاس بيساي بيساي عبد الله وا محلي حق لف كلام كلهم كلام تيو مغلبو حقلهم كلام حقلهم كلام قوصل الانتان اذو نكي مدوك تيو رقي لا تشوك تشوك انت واحد دوين على التلالة ولا سعود حقا انجليش او يرحى يكبه وسادة مرك هاي اطار وسادة مرك لانك اصاها دوغرير بقى صحافة للبسكي مقالة نووطا للبسكي نووطا لورك انجليش كحرفي وكاقات موكت كاسو عيال بنوري ديله ودحمر موقت صوت تورينا اي كاسي بنوري يقرفته انتو بنوري قبطو سبت كفيري اريا تشيل درين كان حي بروك نوغو دفن هايان يعني. هاو سف هذا الكود مالك الدنبا مركا وحو كليم حمر وحو كليم عاوستان سرندده سبر هندي دلو قالوا واي مركا والله ده دحي نينكا قاتو وا بلداجيه وكله هاي واو سيده دتك دي community ga moqta nin nin ka tagay un baaqaato moq kiyo ma ogsid ku xaragoonay markay ay laba qori a ka wad ariga ka dhaxbax ka dhaxbaxay kaasi ariga abdul ariga abdullah yaraysan arada abdullah ma ogsta abdullah baa ka dhaxbax haa ma ogsid ka furteeno waxaan moodaa sheekooyinkii de aan xisaab banaay aan soo bandhig jirnay kulli aniga ahantayda waxaan moodaa in maanta sheekadan ay ka xisaabtan ta kuu hore ha ma dadka oo aan breego qaadanay breego aan qaadanay ha shukuunka gobolada dhexe waxa way dadka ugu fanaaysan way Soomaalida runtii qorsoon yihiin waa dadka afgaaban sida aad mudugto kale mudugu waa dad af ma aragtay oo hadal og yihiin oo way muuqanayaan moqti laakiin marka la fiiriyo yaa shaacira badan in si gudo gol gobolada dhexe ka shaacira ana waxaan islaha kulli reer qoyiga iyo reer muduga sheekooyinkooda uu ku kulay xisaabnaan ay ma lahayn laakiin maanta abdullahi waxa abdullahi gobolada dhaca ka xisaabnaa waxa weeyaan abdirahmaan mar walba wuxuu diyaar u inoo la yahay sheekooyin aad u xisaab badan qosol fara badan maad fara badan anagu aan oradan lahayn de gobol gooniya ama de suudan gooniya Soomaali kamida Soomaaliya dhamaa isku kaaymid aad baan idin jecelnahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.